بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلوا عن أول ناس دعوة ديال الكيمبو ملكستو أجوكتان. كسر دوادة برامج كا فلنقين تحكت عالم كا هذا هنو كلي أدعوتان. قدر بدأ برامج كنا نكوي جدا وحاكم نقن دونا. وركي وجود بيجي حالة دجال كود حي أرمينيا إيه أذربيجان. مريكان كا أو هذا الكسر صار دجال دا عسية بغلاد ريا لبدرنا. روسكي تركي أكود هذا سيدي لوجو جين لها دجال دان. iyo turkiga oo hubki ugu badnaa ka iibiyay azerbaijan barnaamijkeena ayaynu ku eegi doonaa qaybaha dambe waxaad ku maqli doontaan sheekada jaajuski ugu daadan yara marka la ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka aan ku bilownay dagaalada u dhaxaysa ciidamada azerbaijan iyo armenia ayaa noqday kuwo xoogan isla markaana soo noqnoqday iyadoona dagaalada ay ka sii xoogaysteen wixii ka dambeeyay heshiiskii moscow iyadoo markan aad moodo in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub culus sidoo kale bartilmaameedyada la kordhiyay Armeniya ayaa bartilmaameedsatay xaafado ay deganaayeen dad rayid ah oo gudaha Azerbaijan ah halka Azerbaijan oo ka jawaabaysa taasina ay shalay weerar ku qaaday saldhigyo ay ciidanka militaryga ku lahaayeen gudaha wadanka Armeniya isla markaana laga soo gami jiray gantaalada kuwa plastikada ah sidoo kale la burburiyay qalab dhowr ah oo halkaas yaalay Armeniya waxa ay sheegtay in markan loo fududeeyay inay weerarto gudaha wadanka Azerbaijan iyo xarumaha militaryga ah hadaba waxa kordhay qasaaraha dhimashada labada dhinac soo kala gaaray saraakiisha difaaca Nagorno Karabakh waxa ay sheegeen in tirada dhimashada ee militaryga ay gaartay 515 qof saraakiisha Armeniya ee ku sugan Nagorno Karabakh waxay tilmaameen in 23 askari oo dheeraada lagu dilay dagaalkii ay la galeen Azerbaijan taas oo ka dhigaysa tirada guud ee dhimashada militaryga 515 qof tan iyo markii uu qirxay dagaalka 27kii September dagaalka wuxuu gaaray heerkiisii ugu xumaa tan iyo 1990kii markii ilaa 30,000 oo qof lagu dilay dhanka kale dowladaha Turkiga iyo Ruushka waxa ay ka wada hadleen sidii arintan loo qaboojin lahaa wada hadal dhabana looga gali lahaa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa qadka telefoonka ku wada xiriiray waxaana ay ka wada hadleen khilaafka Nagorno Karabakh ka taagan madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu u sheegay dhigiisa Ruushka in Ankara ay doonayso in xal rasmi ah laga gaaro arinta Karabakh bayaan ka soo baxay xafiiska Erdogan ayaa sidaasi lagu shaaciyay labada hoggaamiye waxa ay ku baaqeen dadaal wada jir ah oo lagu joojinayo dagaalka sidaasina waxa shaaciyay afayeen u hadlay Turkiga dhanka kale dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay u heelan tahay inay gacan ka geysato sidii xal waara loogu heli lahaa haysada ka jirta Karabakh hadalkan waxaa sheegay xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo isaga oo tilmaamay in Mareykanka uu wali ka go'an tahay in uu ka caawiyo Azerbaijan iyo Armeniya sidii ay ku gaari lahaayeen heshiis nabadeed oo waara oo laga gaaro khilaafkan soo noqnoqday waxaan ugu baaqaynaa labada dal inay hirgeliyaan balan qaadadii lagu heshiiyay ee ahaa in xabada la joojiyo lana joojiyo beegsiga goobaha rayidka ah ayuu yiri xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka dhinaca kale hubka Turkiga uu ka iibiyay Azerbaijan ayaa sare u kacay ka hor dagaalkiina Nagorno Karabakh dhoofinta militaryga Turkiga iyo xulafadooda Azerbaijan ayaa xoojiyay 6 laab sanadkan iibka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalab kale oo militari waxaana ku kacay lacag ka badan 77 milyan bishii la soo dhaafay oo kaliya ka hor inta uusan dagaalka ka bilaaban gobolka Nagorno Karabakh sida laga soo xigtay xogta dhoofinta tirakoobka ay soo ururiyeen golaha dhoofiyeyaasha Turkiga oo ay ku mideysan yihiin 95 shirkadood oo dhoofinta ah kana kooban 16 qaybood ayaa muujinaya in Azerbaijan ay Turkiga ka iibisay 123 milyan oo dollar oo ah qalabka difaaca iyo doolista 9kii bilood ee ugu horeysay sanadkan 2020 inta badan iibsashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gantaalada rasaasta iyo hubka kale ayaa waxay ahaayeen wixii u dambeeyay bishii July iibinta ayaa ka soo bilaabatay 278,800 dollar bishii Luulyo ilaa 60 milyan oo bishii Agoost ah iyo sidoo kale 77.5 milyan kaliya bishii September xogta ayaa muujisay iibinta militaryga ee Azerbaijan 9kii bilood ee u horeysay sanadka 2019 inay gaareysay iyana 20.7 milyan oo dollarka Mareykanka ah markana daawadayaal ku soo dhawaada sheekada jaajuski ugu daaday raa caalamka dagaalkii October ee 73kii masaaridu uga adkaadeen Israa'iil laguna qabsaday dhulka weyn ee Sinai
waxa ka horreeyay howlgal basaasnimo iyo diyaar garow ciidamada booliska iyo kuwa militariga. Sheekooyinka caanka noqday waxaa ka mid ah sheekada Saalax Cadiya, jaajuuska ugu yar caalamka. Canugan yar waxa uu ari ku raaci jiray saxaraha Sinai, sidoo kalena waxa halkaasi u joogay digaag fara badan. Waxa uu ka mid noqday kuwa ugu caansan jawaasiista dunida, waxaana Israa'iil u dhigay cashir aanay iloobin. Dhammaadkii 1986 kadib jadkii ay masaarida kala kulmeen Israa'iil, waxa ay masaaridu sameysay tallaabooyin argoosi ah, kuwaasi oo qaarkood daaha laga qaaday kadib guushii 73-kii. Sheekooyinkaasina sida aan sheegnay waxaa ka mid ah midda Saalax Cadiya oo ah jaajuus aad u da'yar. Xilli ay masaaridu raadinayeen cid xogka keenta Israa'iil, furimaha hubkooda iyo qaabka dagaalka, waxa Saalax ariga isaga raacan jiray saxaraha oo waalidkiisu ay deganaayeen god u samaysan qaabka aqalka oo kale una dhow ceel. Ciidanka Masar waxa caqabad ku ahaa inay macluumaad ka helaan waxa ka socda dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada Israa'iil iyada oo aan laga shakin ama la ogeyn qof hawshaasi qabanaya. Xilliyadaasi ayaa waxaa sargaal Masar ahaa waxa uu u dusay dhanka gudaha Sinai isaga oo iska dhigay reer baadiye ka ganacsada daroogada. Ninkan oo biyo ka cabay ceelkii u dhowaa halkii ay deganaayeen Saalax ayaa halkaasi waxa ay isku arkeen aabaha Saalax. Sheeko kadib labadoodu way saaxiibeen. Sarkaalkii marka hore waxa uu damcay in uu aabaha Saalax ka dhigo jaajuus, laakiin fikirkiisii waa uu bedelay isaga oo baray fanka jaajuusnimada iyo sida xogo loo helo, waayo waa arrin mustaxiil ah inay Israa'iil ka shakiso canug yar oo ari iyo digaag leh. Waxaana uu sarkaalka u qaatay go'aankaasi kadib markii uu arkay in canuga uu jecel yahay Masar wadaniyadna ay ka buuxdo. Ulajeedada canug yar looga dhigay basaaska ayaa ahayd inuu xog keeno kana keeno gudaha dhufeyska Israa'iil iyo waxa ay haystaan. Waxa uu sarkaalka u keenay Saalax fikrad ah in digaagga uu xanaaneeyo iyo ukunna uu ka iibiyo ciidanka Israa'iil, taasi oo si fudud u meel martay, keentana inuu Saalax si xor ah ugu wareego meel walba oo ay ciidamada Israa'iil joogaan gudaha Sinai. Sidii la filayay ayaa dhacday, oo cidna kama shakin Saalax isagana ma muujin wax cabsi ah ama in uu shaqo kale hayo oo waxa uu ahaa geesi howlkara. Muddo ayuu waday inuu xog ururiyo, wixii uu arkaana soo sheego. Waxa uu saaxiib la noqday ciidamada Israa'iil ilaa mayna dheeraan imaanshihiisii, halka dhanka kalena ay sirdoonka Masar canuga yar ee Saalax ay siin jireen ukumo badan si uu Israa'iil ugu iibgeeyo. Sida uu Saalax isaga dhex joogay ciidanka Israa'iil ayay caadi isaga noqotay tagistiisa halkaasi oo mararka qaar loomama baahnayn in uu ukumo geeyo. 4 bil uu si joogto ah u shaqeynayay sirdoonka Masarna ula shaqeynayay waxa uu la wadaagay dhammaan xogtii ay furimada uga baahnaayeen, taasi oo aanay ku heli lahayn qalab kasta oo casri ah oo ay adeegsan lahaayeen. Sirdoonka waxa u suura gashay inay helaan meelo looga dusi karo meelaha ay miinada ku wareejiyeen Israa'iil iyo meelaha ay ciidamada iyo saraakiisha hurdaan, madaafiicda nooca hubka, ilaalada iyo sawirka goobaha oo dhan. September 1973-kii, bil ka hor dagaalkaasi, waxa uu Saalax sheegay goobta ay joogaan hoggaanka Israa'iil. Isla bishaasi waa la soo waday oo la keenay caasimadda Qaahira isaga iyo qoyskiisa, waxaana qaabilay madaxweynaha Masar Anwar al-Sadat. Markii dambe waxa uu ka mid noqday saraakiisha ugu saameynta badan sirdoonka Masar. Daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijkeenii Falanqaynta Xogta Caalamka. Inta badanna wararkeena maanta waxaynu ka soo xiganay daawadayaal Al-Jazeera.